maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday application la yiraahdo Sweatcoin ama coinkii dhididka. Dabcan waa application si free ah aad ugala soo degaysid haddii aad haysatid Android, sidoo kale haddii aad haysatid iOS ama iPhone haddii aad isticmaashid, sidoo kale Windowska asaga xataa waa kula soo degi kartaa. Dadku qaar waxay ugu yeerayaan Sweatcoin oo ah coinkii macaana, balse ma ahan sida aad mooday oo waa Sweatcoin ee coinkii dhididka. Programkan ama applicationkan wuxuu lacag kugu siinayaa sida ay sheegeen tilaabadii aad qaadid ama haddii aad socotid ama haddii aad oradid. Sida caadiga ah, applicationkan waa application loogu talagalay inuu taraagareeyo socodkaaga ama istaabyada aad qaadaysid ama haddii aad alimiteynaysid, haddii aad ordaysid, iyo wixii lamid ah. Kuwaas ayuu ku taraagareynayaa oo kuwaas macluumaadkaas, yacni socodkaaga, ayuu kuu xisaabinayaa ama orodkaagi. Markuu kuu xisaabiyana wuxuu kuugu bedelayaa wax la yiraahdo coins. Kadib coinskaas aad heshid oo aad ku heshay alamiitadii ama socodkii aad soconaysay ayaad lacag u bedeli kartaa, ayay dadku badankooda yiraahdeen. Si waali ah ayuu u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, iyadoo dadka si kala duwan ay uga falceliyeen, sidoo kalena si kala duwan ay uga hadleen. Muuqaalkan waxaad ku ogaanaysaa xaqiiqada saxda ah ee applicationkan waxa uu yahay iyo sida lacag looga samayn karo, in laga samayn karo, inaan laga samayn karin. Macluumaadkaas oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa ee daawasho wacan. Sweatcoin, haddii aan u soo noqonno, waa program si free ah aad ugala soo degi kartid ama application si bilaash ah aad ugala soo degi kartid meelaha wax lagala soo degay ee Play Store-ka, App Store-ka iyo wixii lamid ah. Applicationkan wuxuu kuu xisaabinayaa socodkaaga ama orodkaaga ama alamiita haddii aad alamiiteynaysid, ayuu kuu xisaabinayaa. Taasna ayuu kugu siinayaa rewards ama abaalmarin oo coins ah ayuu kugu siinayaa. Balse coinka lagu siinayo ma coin sax aha, ma lacag baa loo bedeli karaa, ma lagala soo bixi karaa lacag ahaan, ma loogala soo bixi karaa, waxyaabahaas oo dhan ayay dadka badankooda ku wareereen. Marka ugu horeyso, Sweatcoin, halkii Sweatcoin waxaad ku helaysaa 1000 tilaba markii aad qaadid, taasoo u dhiganta lacag ahaan 0.05. waa lacag aad u yar, balse wixii aad hesho ee Sweatcoin ah lacag ma uga bedeli kartaa. Haddartaan la joogo, lacag ma jirto sax ah ee lagala soo bixi karo Sweatcoin, balse waxaa jira qaab kale oo loo isticmaali karo oo wixii aad heshay oo coinska ahaa aad uga faa'iideysan kartid. Balse ma jirto lacag cash ah oo aad kala soo bixaysid applicationkan la yiraahdo Sweatcoin. Waxaad u isticmaali kartaa wax la yiraahdo gift cards inaad ku gadatid, sidoo kalena inaad online-ka wax uga iibsatid meelaha discount-yada leh. Balse dhibka jira wuxuu yahay, ma ahan meel walba ee aad joogtid, qof kasto iyo meel walba aad joogto kuma shaqeynayo. Keliya meelo gooni ah oo yacni waddanka adduunka meel walba oo qofka uu joogo wax kuma iibsan karo, gift cardna kuma gadan karo, balse waddamo qaar ayaad wax uga iibsan kartaa. Gift card ayaad garanaysaa, sida Amazon gift card-keeda ama Paypal-ka gift card-kiisa ayaad gadanaysaa. Halkii Amazon, dabcan $20 ee Amazon gift card ah waxay u dhigantaa 8,000 oo Sweatcoin. Gift card-ka waa kaar aad gadanaysid, kadibna lacag ahaan hadhowda aad u isticmaalaysid. Kuwaas ayaad ku iibsanaysaa, kuwaasna ayaad sii isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaad wax uga gadan kartaa online-ka meelaha qaar ee discount-iga leh. Dadka qaar waxay aamineen in sidaan sahlan lacag lagu samayn karo, balse ma ahan sida dhabta ah. Sidaan adduunka ma jirto si sahlan lacag lagu samayn karo, lacag sideedaba way adag tahay sida lagu sameeyo. Haddii aad maqashid, lacag ayaa si sahlan lagu sameynayaa, ee waxaan yarka a samee lacag ayaad helaysaa, laba mid un weey. In khiyaano ay tahay oo laga faa'iideysanayo, macluumaadkaaga laga faa'iideysanayo, oo lagu scam gareeyay, oo been aan waxba ka jirin ay tahay. Qodobka labaad aan usoo noqon asagana waa in faa'iidada adi laga helaayo ay ka badan tahay midda adi lagu siinayo. Bataatanba ma jirto adduunka si sahlan lacag lagu sameeyo. Waxaan dadka uga digayaa marka in ay ka waantoobaan ama ay iska ilaaliyaan waxyaabaha been abuurka ah ee lacag baa si sahlan lagu sameeyaa. Intaa kala soo baxaysaa $300 hal maalin ka samey ayaa arkaysaa. Waxaa sidoo kale fani ah in dadka qaar si fani ah ay uga falcelinayeen oo arkaysid dad ordaayo, qaar ku xiraaya xarig oo walfinaayo taleefankii, qaar intay ku xiraan ari intay ku xiraan sii deynaayo waxaas kala socota dhahayo, yacni qaab fani ah. Walow aysan jirin waxyaabahaas oo dhan oo aan ahayn kuwa sax ah
ee lacag lagu sameeynaayo. Sidoo kale waxaa looga faa'iideysan karaa application-kan inaad dad la wadaagtid, ayadana dadka aad la wadaagtid oo login gareeyo ay kugu siiyaan reward yar oo coins ah. Sida application-kan u shaqeeyo, waxaa kaloo jira application kale oo u shaqeeyo oo ku tara gareynaya alamitadaada, socodkaaga, iyo sidoo kale wixii aad qabanaysid ee activity ah, haddii noqoto orod, alamito, iyo wixii lamid. Sidoo kale coins-kaas yarka lagu siinaa dadka qaar bay ka faa'iideysan karaan oo online-ka wax bay uga iibsan karaan, gift card-na way ku gadan karaan, balse ma jirto lacag cash ah ee aad kala bixi kartid. Waxaan la yiraahdo application-kan Sweatcoin. Macluumaadkan ka soo ogaanay intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, wixii fikirii farin aad nooyisid commentiga noogu reeb. Haddii aad lacag sax ka samaysay oo aad kala soo baxday, sidoo kale nala wadaag oo qaybta commentiga nagula wadaag. Saxaabtaada la sheergaree si ay u ogaadaan xaqiiqada. Waa ku maasantahay daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.